bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciyaar dhaqameedyo kala duwan, waxaana ciyaarahaasi ka mid ah ciyaarta filaartuurka ama gamuntuurka oo ah ciyaar si weyn ay ugu lagdamaan odayaal. Waxa ayna leedahay ciyaartan xamaasad gaar ah, dad badan ayaana u soo daawasho taga ciyaartan. Waxaana hadda laga ciyaaraa magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeelaha Dhexe. Agabka ay ku ciyaaraan waxaa lagu kala magacaabaa qaanso iyo falaar. Waxaa sii dheer aagga ay tooganayaan oo la surayo masaafo dhan 80 meter. ciyaartan waa dhaqan soo jireen ah oo la iska dhaxlo, waxaana laga soo gaaray asxaabadii, waxaana weli laga isticmaalaa meelo aan badnayn. Baashaan waxaa loo ciyaaraa abka siir. Waxa waayo gamuntan, gamuun hadda laga soo gaari ma ahan, dadka hadda laga soo gaari ma ahan. Waa gamuun oo biri ajar leh, asxaabiha laga soo gaari, ha laga soo gaaro. Ciyaartan waxa ay leedahay saameyn kala duwan oo sababa dhaawac ama dhimasho. Waxa waaye 80 meter la geynayo. Ogaal ahayn dhamaha kasoo goysma camal ugu yimaada ku dhaca. Kaas waa iska wardiyo ah. Geesooga joogsa maana soo dhex geli maa gudaha. Hawsha markay dhammaato, gamuungarowga dhammaado. Dadka ciyaara filaartuurka waxay leeyihiin kooxo way ku lagdamaan iyo sharciyo u degsan dadka ciyaara filaartuurka. Kooxdii laga badiya ciyaartan waxaa laga cunayaa cambuulo. Waxaa sii dheer, haddii kooxdii badisa, hoggaanka ay sii wado in loo bireeyo neef geel ah. Cabdisalaamo waaye boontaa shabtanto sharuuntanta shaabayla muqniya qodkooda dhuuya kala cad kala madow kala gaaban hiirinka harqaanka afar baalaha aruuriyaha boonaad boontaan habaaskii hore iyo gadaal bidix iyo mid kasoo biilaha cabdisalaamo waaye cabdisalaamo waaye marka kac waaye ninkaad laba haddaa lagu dhifto waa ka kacaya shantii kow waaye haddii loo lameeyo waa joogsaha haddii saddexaad lagu dhigo bartaas asaa ka adeega sharci la isku adeejiyaa jiro waa kala weyn tahay hirintaa meeha joogto ganaayay leedahay yirsinay leedahay hargaantay leedahay dubay leedahay waa isku kala xushmeeyaan sida adiga saraakiishasi iskaga kala hohoysaysoo kale jagadaasoo kale ay ku dhaqmaan maadaama ay saas ku dhaqmaan ninkaa ninka haddaad uxid gufo xoolihiisaa la saaraa waxay ka biraamaysaa tacsiir kiilo sokora 2 kilo kiilo saliid ah cambuuladeeda daangadeeda si u kala qabato waa si ay tacsiirka ay u kala xoogan yihiin halkee laga keenaa agabyada filaarta iyo qaansada qaabkee ayay ku helaan dhaqaalaha ay ku iibsadaan agabyadan lagu ciyaaro gamantuurka ama filaartuurka qaansadaas waxa lagu geynaa hadday naga jabto ka $3 saasna kala siistaa xiriga oo lagu xiraayo $1 uu joogaa nin maaha mar ganacsi uga keenaanse ka gadana halka gamuno la qoraayo hal waa iska ganjaba hal isugaa jaba hal waa dhuma nin ay soo qorto wuxuu naga siistaa $1 calaa xabad $1 qudeyda waxaan ka mid noqday dadka maanta soo aaday oo isku dayay inay isticmaalaan hadda sida loo gamo filaartan Abdixiis Xasan Mucallin Fulyare Telefishinka Caalamiga Somali Cable magaalada Jowhar.